habeenimo ayaan ku sugannahay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa gudaheeda waxa taagan dhalinyaro fara badan oo 18 May doonaya inay ku xusaan waxay muujinaysaa sida dhalinyaradani saacada kowda ka dambaysa ay u muujinayaan inay maanta dareenkooda ku muujiyaan goobo badan oo caasimadda Hargeysa ayaa xilligan oo kala barkii habeenimo ay dhaaftay ay taagan yihiin si ay u muujiyaan waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadan qaybo ka mid ah si aan u ogaano si dhalinyarada Soomaaliland iyagoo isku abaabulay calanka Soomaaliland sitara ay ugu soo bandhigayaan goobo kala duwan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda gaadiidka ayaa ilaa saqda dhexe caawa shaqaynaya iyagoo dabcan ay dhalinyartaasi baabuur fara badan ay wataan oo ay doonayaan inay goobaha ku kala maraan markaasi ay isaga kala gooshayaan waxaana hadda aan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah oo dhalinyaradaasi dabcan ay doonayaan inay shucuurtooda ku soo muujiyaan kuna soo bandhigaan maanta xuskooda waxa ay ka mid yihiin inay tusaan in qarannimada Soomaaliland ay tahay mid aan dhawaaq iyo suuragal lagu sameeyay taas oo macquul ka dhigaysa inay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo dareenkooda si toos ah ayaan ugu sugannahay hadda oo markaas saacadii kowdii habeenimo kor u dhaaftay gudaha magaalada Hargeysa oo goobo kala duwan dhalinyaradaasi ay ku soo bandhigayaan maanta shucuurtooda waxa ay muujinayaan oo gaadiid fara badan ay adeegsanayaan lug iyo gacanba goobo fara badan oo magaalooyinka ka midana ay isugu soo baxayaan waxaana telefishinka qaranka Soomaaliland idin soo gudbinayaan barnaamijyo oo idinku tusayo saacadda ay taagan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland goob kasta iyo meel kasta ayay taagan yihiin si ay u muujiyaan maalinta berrito ay 18 May ku dhowdahay inay habeenkaasi ku soo bandhigaan farxadooda iyagoo meelo fara badan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa ay taagan yihiin magacaaga ugu horeeya walaal magacayga waxa la yiraahdaa Maxamed Cismaan Liibaan oo ku magac dheer Maxamed Cismaan Liibaan xilligan maxaa ku soo jeediyay maxaa hawlaha qabanaysa waxa soo jeediyay waa habeen farxadaysan waa habeen dalku intan uu jiro aanu jirinba intan imika aan ku arkayo waa habeen qurux badan waa habeen qaaliya waxaan ku xusayaa habeenka oo ku xusayaa waa habeenkii la aasaasay dawladdeena Soomaaliland in maanta taagan hadda dhalinyarada aan dhalanin xilligaasi hareeraha taagan oo badan dhalinyartii 2000 wixii ka dambeeyay waxaan leeyahay dhalinyartii 2001 wixii ka dambeeyay waxaan leeyahay idinka riyaydin la tay anigu marka allaaliyo markaan maqlo 18 May baan ooyaa oo aad iyo aad faalana waan ka bixin karaa waqtiga hadda ayaa xilliga intan oo kale ma jirinba aan maanta arkayo waan ku faraxsanay horumarku wadanku gaaray waana mid aan ku mahadnaqayno xagga Ilaahay nooga timid waxaan ku sugannahay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaan u dabaaldegaynaa xuska 18 May maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaanteen waxaan isku soo baxnay halkan inaan u dabaaldegno xuskaas waxaan leenahay qolaaje ku quuso farmaajo waxaan ku leenahay ku quuso saaxiib Soomaaliland way socdaashay way dabaaldegaysaa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay happy May caawa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa shucuurteedu way kacsan tahay waan faraxsanahay waadna aragtaan saan u dabaaldegayno saan u ciyaarayno inaanu calankayga kobcinayno kor u qaadayno waanu faraxsanahay ma sha Allah waanu dabaaldegaynaa aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan leeyahay waxa isku soo hagaagay ciidii iyo Maygi iyo doorashadii waxaan ilaada garanayo caawa seexanba maayaano magacaygu waa hawaaye Ismaaciil Muuse caawa farxadayda lama koobi karo waxaan u dabaaldegaynaa May yaaba inaan farxad darteed dhinto malaakowdii habeenimay ku dhowday farxad baan la seexan waayay marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga iyo dadkayaga in Ilaahay isjeclaysiiyo calankayagana tawxiidka ku qoran
waannu harsanaynaa maasha allah xilligaa waxaan ugu daanshoonaya waa nabadgelyo anigu nabadgelyaan ku seexdaa nabadgelyaan ku gam'aa nabadgelyaan bisniskayga ku shaqaystaa markaa waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarig sanadka sanadkiisa hambalyo somalilan dal iyo dabadba kaasaa inoo ah hurtila'aan kaasaa ballan inoo ah وهاجاك داود يا وليد دبالدق لو دبالدق يسد دنجورده ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay xornimadeeda dib u soo noqotay sanadii 1991 oo 30 sano kadib ay magaalada Hargeysa caawa si aad markaas u abaabulayso saacada oo ku dhow labadii habeenimo dabcan wali waa ay socdaan dabaaldegyada ay markaas dhalinyaradu soo bandhigayso iyadoo gaadiidka kala duwan caawa ay jaamiyiin gudaha magaalada markaas Hargeysa oo xilligan iyo waqtiyadan ay ahaayeen waqtiyadii dadku ay hurdeen laakiin caawa aad moodid inay tahay xilliyo ay waagu bariyay labada habeenimo waxa ay banaadagaasi sii soconayaan oo dabcan markaas ay yihiin qaar sii soconaya telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa idin soo gudbin doona muuqaalo ugu talagalay sida ay markaas dhalinyaradaasi ugu soo bandhigayaan dabaaldega 18 May oo ilaa caawa aan loo kala seexanin saacaduna waxay ku dhowday labadii habeenimo aadayeen عمريقا ما سو قابتو عدودا ما سو ليحدي عليهو عسيا مونو كغلو لعركو موقو وامي عوا وامي علنك كرو قادا عينو وذا عيدي علنك كرو قادا هي هي وامي عوا وامي علنك كرو قادا علنك كرو والله dareenkayga lama soo koobi karo caawa sidoo kale laba iidood baan isku ka soo beegmay reer Soomaaliland meel kasta joogaan baa waxa leeyahay farxad ku waara sidoo kale hambalyo dal iyo dibadba wallahi dareenkayga shucuurteeda hadan ka hadlay waxa dareemay wax fara badan iyo muddo fara badan oo dalkan iyo dadkan baa loo soo halgamay oo amaanan nagu weyn ay tahay oo aynu wada xusnaa caalam iyo meel kastaba aynu isma qashiino waxaan nahay waa mid inaga go'an Soomaaliland waxay ka mid tahay dhulalka sida badan lagu tacadilka badan lagu sameeyay laakiin se maanta ka daldoorsatay dalal fara badan waxaan filayaa in intaay in ka badan baynu qabsan karno haddaynu qacbays qabsano cadowgeynuna ha jabo waxaan leeyahay Soomaaliland ha noolaato wallahi aad baan ugu faraxsanahay waayo laba ciidood baan isku hayga soo gashay waxaan xagga hambalyo ku dariyaa dhammaan ummadda Soomaaliland meel kasta joogaan ciidii magacayga muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ilaahay tanteeda kale bashbashe barwaaqay noo gaarsiiyo maanta day shucuurteeda lama soo koobi karo waayo laba ciidood barre Soomaaliland isku baagmay maanta day cid naga nasiib badan Daawud Muuse maanta waxaan leeyahay kullu caam maanta bixeer waa 18 May waan xusay qaybteedan ka qaadanaya anuna in gaarigaagii calankii Soomaaliland baad ku soo xardhay in suuqa dhex wareegaysa bal maxay kaaga dhigan tahay caawa in habeenka 18 May aad halka ku dabaaldegto lama soo koobi karo farxadeeda maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay ciid uun ilaahay calanka yar imika waxaan siinaynaa $6 markii hore qiimihiisu $3 buu ahaa jacaylka reer Soomaaliland ay u qabaan calankooda iyo shucuurtooda ayaa kiciyay maanta insha Allah waxaad iga warantaa dhaqdhaqaaqa iibka calankan waa calanka u badan ee shaqeynaya waayo tawxiidkii baa ku qaran kuwi bilaa tawxiidka hana waan sidnaa marka waliba dadka reer Soomaaliland waxaan ku dardaarayaa kan inaan maalinta Britoola meeyda mooyaan ayaama kale la xafido oo aan la dayacin oo waayo tawxiidkii baa ku qaran waa Maxamed Andar MMTV magaalada Hargeysa